waxaa dhacday subaxii dambe galab casara raashinkiira anaga dhammaa yaanu dee sakaaradan ku nooleen sakaaradan toolan anaga iyo cabdullahi ma soo diiriyey hal sakaaraan soo dilay waan soo cunay shan maqribkii yaan daaca soo galay lacag ma haysano id wax ku siin mayso nin baa wuxuu noo shweelay of joonsha ahaa iyo laamloo sigaro galayda soo jeedkaasoo kala dabeetana waxaa dhacday nin in kamaraan la yaado oo ahaa ciidankii sayid cali oo reerkiisu meesha degan yahay ururkay gara ka tirsan ninkaasaa cabdillaahi muuse diiri u yeedhay wuu la faqay waxay israaceen da anu warma hayo way israaceen in yar bay iga maqnaayeen cabdillaahi wuxuu ii keenay laba majoodoo qaada iyo baakir sigaaro oo ah rodman wuxuu igu yidhi yaantaa soo jeeda sahra ordol sii la fayso aan soo noqonayahay sahraana sii fariista sahra caws bay sabaysanaysaa dhinacaan kaga fariista laba quuri qaadkii markaa mana cunaayo oo aan sidaa u eegayaba halkii waxay soo tagay ina kabaraankii iyo cabdillaahiga hadalan weeshi baa laga eega waa la waayey kabaraan buu iska noqday ina kabaraan cabdillaahi baa soo dhaaqay ilaa cabdillahi halkan bigoogiyey markuu maraya meesha horteeda aan sida u yeedh iyuu noqda wuxuu ii keenay haddana laba majood oo qaada iyo baakir sigaar dambe wuu igu soo noqday labadii furay markaa ina good lagu maqayo gaashaamu ku maqayo fasax labadii furay gaariga oo labadii bay keenay wuxuu igu yidhi ninaanu saaxiib nahoo burcakiyaba lacag siiyey caawda habraan meelaha ka soo baadhanaya labadaa gaari haddii la kacaysta waa adiga soo war cad maaha waa yimaan waan kacay xeradii baan tegay qoranshahaan karsaday labadii gaari difaac ka dara ciidan kuu yari waa iska gaajo nin waldii laasu kaabto waa ciidiyad baa jooga markaa sidaan u ilaalinayan qaadkii yaartu isugu ilaalinaya baabuurtii aad ma fahanta anigkuna dawladda hoose waxa iga kare maxamed case afgaab raggii kale dee shicibka meelkaa militarigu aha waxaas waa militari iyo orka xaaray iyo waxaas oo dhan militariga ahay adigu oo reeri halkaa markii marisay waxaa dhacday sinanto markaa aanu sadaa tawakal u ahayn ee aanu markaa marinay waxaa dhacday salaxan maxamuud oo gaari oo burco kala baxsaday wata oo aslamta qaadqaada nimanka saraakiisha ah yaa noo yimi kii baanu ka qaaday isagana ila baabuur kala ma haysane war gaariga wadii wadayaa buu yihi marka waxay fartay mar hore aslamtu afri ay saartay saddexii siyaadkii baabuurtii qoryaha oo darawaliintii laga yidhahay waanu wadanay qaarna baxsadeen oo aanaha ku maqayin waxba wadi bisad baan kuli geerishka noqoto tumaal baad noqonaysaa baabuurtii geerishka sameeya waayahay buu yihi wuu nooyi waar wuu nool yidhayso waayahay buu waxba kama qabo nimankii gugloo shaa iska tagay waan u fikirnay markaa gaari liya biikoole oo ilaa alahay unxariista dhintay oo qorigii iyo gaarigiisii la baxsaday oo meesha liya shambira halkaa xirkaxiga qorigii dhigtay intuu u sameeyey waab laba nin ay ilaaliyaan oo rasaastii iyo qorigii iyo wax walba yaallaan war quro gala nin baanu lacag siinay soo arag baanu kunuli wuu soo arkay wuu noo keenay waanu galay afartiraan ku galo labadii gaal mxir kal kala tagno labadiina baanu qabano qorigiisii baan kusoo raran gaaligii baanu saaray kii salaxan cadeysanada haddee kii baanu saaray gaashaamaanu soo marno gaari baa la dhayay qolada baa la dheerahayd oo sikoosi ula yaala geerish oo layskaga tegay kiina waa soo jeedanay waa gaarigu ku dhaawacmay ninkii la oran jiray ilahay xataa ka waraabiya la oran jiray basha garaaw waa gaari ku dhintay waa gaariga laftigiisa wey lacag baanu haysanaa qaad doxtuuraan samaysanayo lacag baanu haysanaa burcaan usoo diranay qaadulayaasha wixii gaari ka maqnaan waanu hagaajisnay gaarigii labaad saddexaad baan ugaasay koog ahaa saddexdaa gaari anna ku haysanaa saddexu qori saaran yihiin yaanu ood weyn haddana galay ood weynaan kasoo qaxaysana wantriigii shilkihii xumaaday oo gaashaameeno saarna waxaa noo yimi nin sayid cali iyo xaggaadu galbeed ka yimi
oo reer bari ah oo intuu halkan soo maray baadhiskii yaa soo noqday nimankayga intay ilaahay hubka u siiyey waa arkay dadka ahayn dad kale wacan inaad wacan buu ahaa wuxuu waxaan soo arkay niman yahow quri cidla yaalla iyo gaadhigiisii baari loo yaalla magaalada lee baari lee yuu yaalla cidlu iska yaalla dumar baa xashiish ku shubaa taariikhdu waa ka bajar cidlina lama haysto shilaaqinan qaaloo ku xidhayay burcaan usoo diranay nimankii qaawilayaasha kaalibreedharkii wixii kan taayiradii balaagyadii nin jaska la yaado oo iminka berbero jooga aad bal u salaamay adigu isagoo taabade berbero jooga iminka naafa oo dablaa oo raggii cilu soxbaraya uu nala jooga iyo maxamuud salax oo dee jindheerkii meeshaa baan aabtii loo keenay oon waameey kadib aan laba gaari ku gudbay gaarigii uu sabtamligii ninkii uu sheegaya ah baan oran waan soo jeedinay halkaa ka dambaysa inanu boosiyo dhexsa xasha diiriyay yaanu baraagii iyo garbeedhkii saarnay waa cadaawe waa gaarigii ka wada wada jiray afar saar tuus waa imisa gaari afar seko iyo jiibkii hore iyo shilki lixdaa gaari baanu yar tooka isha dabeetana adigu markii dambe xalaal qabasiya galbeed